wabdi ka socda qaramada midoobay gaar ahaan qaybta bini aadamnimada ayaa maanta tagay magaalada Berbera ee Soomaaliland. Wabdigan ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay. Wariyeena Axmed Saciid ayaa faahfaahinta warkan magaalada Berbera nooga soo diray. Wabdi sare oo ka socda qaramada midoobay oo uu horkacayo wakiilka xigeenka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay Peter Dikaleer ahna isuduwaha gargaarka bini aadamnimo ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wafdigan oo watay diyaarad khaas ah ayaa ka soo degay madarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, waxaana ay kormeer ku tageen dekedda magaalada Berbera iyo goobta ay qaxootiga ka soo cararay dagaalada Yemen ay ka degan yihiin magaalada Berbera, kuwaasi oo soo indhaindhayay xaaladda nololeed iyo tabinaadanime ee qaxootigaasi ay ku sugan yihiin. Waxaana halkaasi warbixino la xidhiiray qaxootigaasi iyo xaaladooda halkaasi ku siiyay saraakiisha gacanta ku haysa maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa ka hadlay ujeedka wafdiga qaramada midoobay ee maanta kormeerka ku yimid magaalada Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa midoobay ee u qaabilsan Soomaaliland ee Soomaaliya, waxaanu u yimaadeen inay wadankay ku yimaadeen wafdi madaxweyne oo kula kulmay wasiirka khaarijiga, wasiirka madaxtooyada iyo dowladdaba shalayto. Maantana waxay yimaadeen saawarkan qaxootiga yimaada Berbera iyo hawshiisa degdeg soo bilaabeen. Waan ugu warranay hawsha aan ku qaban qaxootiga, waxaanu kaloo ugu warranay iskaashiga aan la leenahay hay-adaha kale ee caalamiga ah sida WFP-da iyo UNICEF iyo kuwa kale UNHCR. Waxaasoo dhan waan u shaqeynahay, waxay keenaan dee qalab iyo waxay ku shaqeeyaan way keenaan WFP-da oo taraafika keenta. Qaxootiga sidaan u rogniyo iyo hawshaas aan ugu warranay, imikana waa bahalkan demaraya. Waxa u timi sida u naandhayso u ogaato qaxoontiga howlgalkiisu meeshu marayo. Marka waxa weeye qaxoontigan markaan inay ka waramo Yabantu waxay maraysaa 1600 oo qof bay maraya ka kooban yihiin, dadka kalena waxa weeye 5700. Marka waxa weeye waxa loo baahan yahay si fiican bay dowladda iyo hay-adaha halkan ugu halgameen. Marka hore ilaahay mahadle wafdigan ballaadheen ee United Nations-ka waxay u yimaadeen inay dhaindhayaan xaaladda qaxootiga iyo hay-adahan u qaabilsan shaqada ay qabtaan dadka qaxootiga soo noqonaya. Sidaasaa markaa kusoo dhaweynay aanu geenay ilaa soo eegan dekedda iyo santarada ay kusoo degaan, iyagoo hoos ugu daadegaya oo dadkana wareysanaya si loogu shaqeeyo xaaladooda nololeed sida tahay iyo si loo hambabixiyo. Marka imika ay noqdaan sidaan ugu sheegnay ugu warannay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabadhiina waftigaasi markii ay soo dhameysteen kormeerkoodaasi waxay isla markiiba loo sii gelbiyey dhinaca madarka Berbera oo ay u taagnay diyaaraddii khaaska u ahayd ay la socdeen geesta kale guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cudin ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xidhnaashiyaha madarka Berbera oo ah madaar caalami ah oo lacaga badani ku baxday dayactirkiisa isla markaana xidhan muddo ku dhow 2 sano, isagoo ku tilmaamay inaanu madarka Berbera noqon doonin Guantanamo Bay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadaladiisii ka mid ah bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore madarka waan ka warrinay xaaladiisa mid waxbalisa fasmin aad u ballaaran 4 milyan oo doolarkooda geliyey, waana madaarka ugu qaalisan Soomaaliland iyo Soomaaliya oo dhanba. Dowlado badan jaarkeedha ayaan gaari karin madaarka Berbera qaabku u dhiseen gara si adu raweygiisa tahay iyo haddii tahay terminaaladiisa. Dadka reer Berbera waxay ku qabeen dhaqaale ballaaran oo kasoo gali jira gaadiidka tahay ee tawdarada la galo. Runtii aad ugu hawlan aad qofkii la furo wasiirkana in badan baan kala hadalay. Wasiirku wuxuu ballan qaaday inuu falay Dubai iyo falida kaleba uu kusoo xiri doono, inshaallah waxaan rajaynaynaa inaanu dee noqonin de Guantanamo Bay, inaanu noqonin meel xidhan oo cid gaara ay kasoo jirtaa noqon inuu noqdo madaar international oo cid kastaaba ay isagoo ka fiin kara Soomaaliland cid kastaaba. Ku-xigeenka guud ee qaramada midoobay u qaabilsan wadanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliland uu ka tagay khilaaf siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, kaas oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo xukuumadda talada haysa. Waa Axmed Saciid Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.